waxa soo dhiibay nin la yiraahdo Burhana Chula ayaa soo dhiibay dawladdana ka soo gadatay horta waxaan rabnaa xildhibaanada inaan idinku eedeyno hubkaas dawladdu soo gadatay oo nabad sugudu ka doontay gobolada dhexe oo ay soo waday oo dadka shacabka ah qabiilka ah ay maaragtay markay dareemeen inaan ayaga hub la siinayn oo qabaailaadka koonfurtaan soo jira hoose kaliya dawladdu macawisley inta u sameysay hubeynayso ayaa hubkaas maaragtay ay u dhaceen masayr halkaas ka yimid waxaa la rabaa marka xildhibaanada inaad noo sheegtiin dawladdu arintaas ma iska ogtahay hubkaas inuu maaragtay dawladdu soo iibsatay marka musuqmaasuqa ka bilowda madaxa in inta 5 milyan carab laga soo qaato lagu dhiso oo had oo xildhibaanka lagu dhiso oo waxaas lagu dhiso halkaasaa musuqmaasuqa hooyo u ahe sidee looga badbaadi karaa u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah